Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowlad goboleedka koonfur galbeed Soomaaliya Xasan Xuseen ayaa kormeeray garoonka diyaaradaha ee Shati Gaduud ee magaalada Baydhabo kaasi oo dhismihiisa heer gabagaba ah maraya. Wasiirka ayaa sidaasi oo kale waxa uu kormeer ku sameeyay fadhiga shirkaddan lagu wareejiyay dhismaha garoonka, waxaana kormeerka kadib wasiirka oo uu warbaahinta la hadlay u sheegay in isbeddel weyn laga dareemi doono garoonka. Waxa uu dhinaca kale soo hadalqaaday in ay dhisi doonaan garoomaha kale ee deegaanada dowlad goboleedkaasi. Garoonka international Shati Gaduud airport howlo ku dareera wali ku dareere howlo muhiim ah deegaanada koonfur galbeed dhammaantiyo insha allahu tacaala. Howlagaasoo inka horreeyta ilaah idin jeey wali rajeyne waqtiga inka horreeya oo bilow mars una ka jeer dhammaadka ah insha allahu tacaala in xaragga laku jaro taawarkii laku hagafaday diyaariyaa garoonka Shati Gaduud international airport sida isiin bayraabta aragaaseen xaaladiis way maraasay meel gebagebe oo hooligebi ahaan baa dhammaatay. ilaah idin jeey wali rajeyne madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed wabuh diri beled kun baydhow inay nagata inay xaragga laku jaro insha allahu tacaala. Arrinta labaad oo isbeddelka ee garoonka ku jira sida siinba aragaaseen kambanigii hordhaan maamuli jiray garoonka ayaa la bedelay wali la siiyey asal kambani la raw oo wasaaradda gaadiidka kula shaqeeya arrimo handling service-ka ee garoonka asal shaqadii unan dirna insha allahu tacaala si wanaagsan aan ku been wali aragaaseena wal alla wali baahida garoonka ay baahnaa inay garoonka la sheenay hooyo eta ambulance hooyo eta baabuur kale dhinac walbayo eta inay la sheenay garoonkii oo shaqadiiyeen si wanaagsan ka dareerta wali kale horumar ee garoonka sida siinba aragaaseen shalay wali dhagax dhignay saldhiggii booliiska haya ee garoonka oo ka shaqeeyay faday laamo amnigii oo ka shaqeeyay fadeen ma la hada jarn garoonka asal hore laakiin alxamdulilahi rabbil caalamiin ilaahay inay suurtagaliy dadaal badan oo la soo biiya ka koytiya naftiya insha allahu tacaala shalayana arrintaasiyadeena yalla dhagax dhiki wali rajeynay booliiskana iniyo xaruntii iyo meele iyo nagada doonta insha allahu tacaala iyo shaqada garoonka iyo kula dareereen wali kale insha allahu madaxweynaha hoo baahna diira shiidaga dhaka doonay dhismi jay la bilaabo doona garoonka oo ilaa iyoonay 1700 oo mitir 1 kilometer 700 la dhisi doono insha allah walama kilometer oo 700 dhaman in la dhisi doono insha allah. Inta dhaman kalena insha allahu tacaala meelo badan aan galni wali rajeyne ilaah idin shee intii unu roogna wasaaradda inay walbadan iyo isku bedelaan arrimo garoomada keliya ee garoonka Baydhabo meelo unu hoolo insha allahu tacaala iyo ku dareeran meelo badan ah mashaariic badan weydiin insha allahu tacaala yeen waqti dhow iniya koyt yar rajeyana bidin ilaahil kariim hob ilaahir sida siinba aragaaseen wali la sheenay dhammaan qalabkii garoonka la ka dhisafaday oo walbunku maqnaay. Zikriye Cusmaan Cabdi, warbaahinta City Jawhar.